taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa maanta toobar u furay 70 askari oo ka tirsan ciidanka asluubta kuwaas oo sare loo qaaday aqoontooda ciidamadan oo ka howlgala qayb ka mid ah xabsiyada iyo taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo sharciyada ciidamada asluubta sida ilaalinta xabsiyada iyo dhaqancelinta maxabiista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu sheegay in toobarkan loogu gol leeyahay in markaas sare loo qaado aqoonta ciidamada asluubta askariga saasa loo baraya halkaasan ka bilaabayna cashiradu isdaba joogay noqon doonaan 45 cisho hadii uu qaato qofka tababarkan noocaana uu ka soo baxo tii kale oo dagaal gelintii iyo hababki iyo waajibaadki inuu u gudba hadana la raba tababar kale loo sii gudbo macna garoonku ka soo guura galaas ku gala waay macnahe hadaan ciidan dhisan adima santari qabana adina waabdeena ciidanka dalka waabdeena waa inaan u samaynaa berri ka taga haddii la yidhaaho jaadkanagi oo qurxan waa ciddii timaada waa inay aragtaa sheekadii ahayd bar ama baraa taagan labadii qodoba taagan yaa inaad bara noqoto oo aad dadka wax barto cashir dhiibtidii in lagu baro labada lay waay wax saddexeeyo intii yaa lama jiraan tan aan u diyaar garoon waa lagu baraya barashada qaado si aad barita qof wax u barti waxbarashada ciidan wax dhammaada maaha cilmiyada la bartay ka mid tahay haddaay hadalka waxaa ku jiray waajibka unugka waajibka unugka waajibka kooxda waajibka horinta qofka waxaa la rabaa talii unugga intaba inuu haysto uu yaqaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya General Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhawaan sheegay in dib loo soo celin doono tababarada ciidamada oo loo hakiyay xanuunka COVID-19. Axmed Cumar Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.